dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan oo dollar ka Mareykanka waxay ugu deeqday maamulka Puntland gaar ahaan fatahaadaha ka dhacay magaalada Qardho. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa xaqiijiyay inay ku doomeen adduun lacageed oo dhan 1 milyan oo dollar oo ka timid xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Master Xasan oo u warramayay warbaahinta ayaa daboolka ka qaaday in lacagtaasi oo laga soo shubay akoonka dowladda loogu talagalay sidii loogu gargaari lahaa shacabka ku caydhoobay daadadka ka dhashay Qardho. Isaga oo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in lacagtaasi lagu wareejin doono mid ka mid ah akoonnada laga furay bangiyada gaarka loo leeyahay ee loo sameeyey gurmadka xarunta Karkaar. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda federaalk lacagtaasi ayna soo gaarsiisay in ka badan, waanu filaynaa inayna soo gaarsiin doonto, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka maaliyadda ee Puntland. Dhanka kale, qoraal koobani oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga faalooday lacagta lagu gurmanaya magaalada taariikhiga ah ee Qardho. Xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dowlad goboleedka Puntland gaarsiisay lacag dhan 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay gurmadka ay sameeyeen daadadka magaalada taariikhiga ah ee Qardho ayaa lagu yidhi. Inkasta oo hadda xaaladda magaalada Qardho ay tahay mid hagaagaysa kadib daadadkii ku dhuftay magaalada, haddana bulshada ku khasaartay daadadka ayaa u baahan xaalad gurmad. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga Star.